xilli jiilka cusub ee daahirta Soomaalidu ay yihiin kuwa aad u la haysta tiknoolajiyada casriga ah haddana badankood ma ahan kuwa ku wanaagsan qorista farta Soomaaliga iskabada inay far quruxsan dhigaane macalin Cabdi Fitaax Ibrahim loo si garan og yahay amir waa mid ka mid ah barayaasha far ku tiriska ee Muqdisho dadka ku bara sida farta loo qurxiyo mar aan ku booqanay goobtiisa ayaan wax ka weydiinay sida uu fikirkani ugu dhashay waxaan bilaabay 2019kii waxaan ugu dhaliyay kaalin muuqato waxay ahayd qarsoon oo bulshada aysan aqoon oo u baahan in muxuu hala dardar geliyo maadaama aan arko duruufta jirto ay bulshadeena ku sugan tahay aniguna xirfadii aan aqaano taas ayaa igu dhalisay in dadka aan ugu faa'iideeyo xirfadan aniga aan aqaano ardayda halkan wax lagu baro ma aha dhalinyaro oo qura balse waxa qayb ka ah dad waaweyn oo qaarkoodna ay macallimiin yihiin aan wax barnaa qof kasta oo akadeemig wax barto waxaan noqdaa ilmo yar yar hanoqdaan wax bartaan arday dugsi sare hanoqdaan jaamacad ku qabay hanoqdaan macallin asaga dhiga hanoqdo waxaan waa skill waa xirfad qof kasta u baahan la baraa raxma iyo cabdiraxmaan waxay qayb ka yihiin ardayda dugsigan ka aflaxay dhammaantood waxay ku faraxsan yihiin inay horumar ka sameeyeen dhanka far qurxinta muddo 2 bilood ahaan dhiganooya bishii 1-aad macnaha arday wax la baraaya ahay sababtay tahay farteyda sidii loo baahan ma ahaan karto laakiin haddeertaan oo bishii 2-aad ee maanta ii dhammaatay waxaan ku faraxsanahay inaan ardayda maalmaha soo socda aan ka qalin jibinayo aan ku darsoomayo laakiin halka markaa imaanaya farteyda ma fiicnaan waxa Sad Amir uu hambalyeynaa heerku isoo gaarsiiyay markaa imaanaya waxa uu imaaday baahi uu qabo farta awgeed aad iyo aadan maanta uu hambalyeynaa Sad Amir heerka isoo gaarsiiyay farteyda waa suuragal in dadka qaar ay rumaysan yihiin in barashada far qurxinta ay tahay wax laga koro ama xilli cayiman ku eg hase yeeshee Ustaad Amir ayaa aaminsan aragti taas ka duwan marka aan kala tanyahay bulshada Soomaaliyeed qof kasta oo ku dhiban fartaas inta weli muxuu ahaa nool yahay cumrigiisa Ilaahay siiyay waqti uu hesaabo ka faa'iideysan karo ha bartaan leeyahay inta aad leedahay far quruxsan oo la fahmi karo isla markaana baratid kuna dhaqantid shuruucda qoraalka waxay ifafaalo wanaagsan ka bixin kartaa qofka aad tahay maadaama badi dadka farta quruxsani ay yihiin dad wax bartay